xarunta dhalinyarada Soomaaliland ee Soonya ayaa habeenimadii xalay ahaa lagu qabtay dood ku saabsan doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka. Waxaana soo qaban qaabiyay akadeemiyada halabuurka iyo xirfadaha dhalinyarada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan ururka soo qaban qaabiyay, isagoo ka hadlay ujeeddada ay u soo qaban qaabiyeen kulankani. Ayaa waxa uu yidhi: inta badan waxa dhacda barnaamijyada way isugu yimaadaan, waynu soo cambeernaa, laakiin dhammaantiina waynu soo dhiibi jirnaanaa. Ma jirtaa qof aan garanayn qofkaanaa fadhiya, adiga jirtana way yartahay. Hadda kun maanta aanu kale kuraa filin aan daawayo fanuhu dunida la qorhaa. Saddex garab sii una sheeg inay saddex kale garab siiyaan. Matalan anaa wax kula qabtay, waa dib mahadnaba. Waxa qoran yahay in mahadnaqeene saddex talo oo u baahan in wax la taalo adiguna sigisa anaga taa ku taalaya waa qof kastoo inuu joogo meel weyn buu dhisay oo bulshada inuu horo marto inaad saddex qof oo saaxadda ku jirin ama afrasiga qoraal ahaan noqoto ama barnaamijyada kalena rasahaan noqota ee aad ka soo qaybgelin inaad dabiilba saddex qof intood soo baxayso kursi uu u balaarigo barnaamijyada ku soo kordho. Waxaa arrintaasi doota ka hadlay Muuse Maxamed Ciise oo ah tifatiraha magsiinka carruurta ee ka soo baxa magaalooyinka Stockholm iyo Hargeysa, iyo sidoo kale agaasimaha telefishanka Star ahna qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: ujeeddada maanta dhalinyarada horay idin sheegtay keliya waxa weeyu inaynu wacyigeeda kor u qaadno, oo aynu muhiimadu mahay inaan anagu aqoon badan oo dhadheer mahay ma wax badan dhadheerna inaynu idin sheegin, laakiin waxa weeye inaynu wax isdhaafsanno oo iswaraysanno oo aynu wax meesha kala kala aynu kala kaxo taasaa muhiima qof walbana wax ku fiicaya oo ka soo gadaali karaa. Markii lay sheegay waxyaabaha jeclaystay waxa weeye inta badan dhalinyarada waxa jecel inaa la sheekaysto, waqti la qaato, la kulmo, wax badan ka barto, haddana wax ku dhaamo amaba wax dheer ha la wadaago. Waana tin u baahanahay bulshaa runtii, inagoo aan qabiil isku raacin, urad rais gaar isku raacin, ardayo kale isku raacin, laakiin se ah maxaa inaga darteena wixii maanta inoodana ayba bulshadana gudihaan ugu wadana. Marka kulub saas u yahay insha allah. Xoogan waxaan saari doonaa dhalinyarada, waayeel badan baa ka fadhiya halka, yaaba maanta runtii la soo sharfay iyadanoo inoo qurxiya madashi, laakiinse dhalinyarada inaan dhiiri gelino waa inta badan xooga saarnay ku dadaalina. Waxaa jira isiro kanaal qaadaya doorka dhalinyaradu ay leedahay iyo horumarkii loo baahnaa. Marka aynu waabicayno ee aynaan geesrawaa meelahaan isu leeyahay, aad baa dhalinyarada ay sugan yihiin ay uga gaabinayaan kaalinta dib looga baahda. Waxaa ugu horreeya waqti. Inta badan waxaad arkaysaa in aynu waqtiga ku lumino fadhi iyo hushiin iyo sheeko. Diinta Islaamku iyo ruuxa kale ee gaadiga loo isku raacsan yihiin in waqtigu yahay waxa ugu muhiimsan ee qofka aadamiga uu ku maarayn karo noloshiisa. Waayo xilli xadidan buu noolaanaya, wuu dhashaa ruuxiisu xilligii ku xadidantay. Ruuxiisu waxaa loo qaybiyey daqiiqado, saacado, maalmo, toddobaadyo, bilo iyo sano. Gabagabadii halkaasi waxaa dood wadaag ku yeeshay dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaasi Xamse Jaamac Xuseen Awowo, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.